وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن ما سيروا لي راه ما قاعد واحد لو قلت وقلنا واترين دونا ان شاء الله ويه شكد عن كشكي شكد لي راه عداله ما هم قود ما مغليس نورت عداله ما هم قودو بان كشكينا يا واه ويه هذا كور با واحد هل ودلا هل با واحد كدحايسي هل با واحد ودلا مسي اللي باح دبي بيو ظلمي يا ضاعت با هل ودلا هالشي كدحايسي ظلمي با شقيسي قبصره وحو يري ولكن كان لباح لا يرى هذا هسوى نجدع يا مصر نجدع هذا نسلم تاي او مركوس يحدى انتقل انت او دانجل وي دلاي وروحو شادو دلاي او دانجل مركوس يحدى انتقل فور غير انو او دانجل لباح باتجي مسكي انت دول مسودا او دابو يمدو ينكي لباح انك دلاي هاشم الله هانكرا وروا دبا لا يرى ورنكو او دان بكوشرا نجدعو يرى دبا كورلي مسبعد انتي بيو تغير وحير بيو ننكي اللي باحا يقو سويناها ننكي دي ننكي سيدي لي كور هل سوي وننكا نقاقب هذا طب لي هذا وسيا الله ضد بياتا كبو تاعو الدمي انت كبو تاعو الدمي وعايش قصو هاري هاشي ايوه ظلمي ايه ضاعدي يا بيو ورماشا وانا الخوكا لا ينكا قور نوير وماشا ظلكا وقدر مرتاشر لغنا هذي كور كيدا اندقنا ضاعدي هاشا قرغات انا ونو بيا يعني ونو كنت بقلينا ما بيا بورفولا بورتي بلا بيا والومين hoos bay iska laabteen dulmiyada aad iyo haashi baa isku soo haray markay isku soo hareen buu wixii qor iyo xara haday banaanta ha ku tuuntay asagana ku didi qor inta qaatu futay uga muday beer kasalkiisa haraad ku rufatay buurti ay kala turtay dulmi saas uu ku dhintay daacadi ma un gowdo sheekadaas waa saas inay u baxdaan jecelahay raisul wasaaraha waxaan leeyahay raisul wasaaraha dadku waa dhibanyahay inkaar baa meesha ka taagan haddaa rabtay inay ku duceeyaan daacad bay rabaane waxa la wadaa waan sheegayaa waa dadka soomaaliyeed waxa la qof yaraatiyaan boqor faaraatin doonaan iyo adiga beerka kugu dhifan daacad uga shaqeey haddaad uga shaqeeyneen inkaar ha shaqeysane haddeer ka dig iska iska tag saasan leeyahay ra'iisul wasaare sheekadaydii maasadii baan galayaa waxaa loogu dowgalay adduun adduun waa dug iyo dalab waana dawga aakhiro qof ma darajo kala tago taa waxaa daliil u ah wixii door ahaan jiray dunida u sarreyn jiray qaar diidan baa jira oo loogu dowgal in wadaa duceeyo daliilkiiyo qur-aankiiyo diinka laga dhagaysto isaga laga dambeeyo dahabaabay noqon lahayd waxse loogu dowgal dastuuryada la daabaco diiwaanka laga dhigo dowladuhu sameeyeen diinkiiyo qur-aankii qaar diidan baa jira oo loogu dowgal in hablaha la doono aqal dahyo weyn iyo duddo lagu arooso durbaan sacab la loo tumo dahabaabay noqon leed waxse loogu dowgalay ditooray soomaaliyo intay dabaqyo leedahay gaari yaro u soo degay kugu daadahay soo aan kharash ma dooray dumarkii iyo hablaha wacad qaar diidan baa jira oo loogu dowgalay darmaad ugu fagaaraha inay soo durduriso dabaashaadka heensaha dul xariira lagu xiro dahabaabay noqon lay waxse loogu dowgalay dameer gaari jiido suuqa dagagafleeyo afar dowr markuu galo lacagaha dulsaarka ku dushiisa laga helo darmaantiiyo fardaha wacan qaar diidan baa jira oo loogu dowgalay marka dowro lala tago inuu geesi diriro dabradiyo lihiintaba isaga laga dambeeyo dahabaabay noqon lay waxse loogu dowgalay doqonaa ka sidato cirka bale la dirirto ralaha dumarka iyo caruuruhu dalka bire ku sheegeen geesiga dagaal laba qaar diidan baa jira oo loogu dowgalay inuu calanka doogiyo xidigtu isdugsanayaan dusha sareba bada oo adduunyadu dalxiis iyo daawasho u yimaadaan dahabaabay noqon lay waxse loogu dowgalay dallaal iyo mallaal iyo digdigli iyo afmiishaar dabac iyo hunguri hoday caku beeli dira taga anaqoon dantii guud daacad iyo wadanigii qaar daadinbi qaar diidan baa jira markhaatiga laayib show maxaadix ka taagi weyday oo abid wax ku daran hunguri ku ogolaysiin afwaax cunay xishoodkii maxaa lagu ilaasee Ah,
abaan bashir furay waa mahadsan yahay ee ila iyo dhowr qof oo kale insha Allah noo soo socota oo runtii dad muhiim ah ay ku jiraan oo aan ugana mahad celinayno ka soo qayb galkeeda kooda markaan ila soo dhaweeyaa Maxamed Cabdullaahi Martella oo kamid ah ama ka socda rugta ganacsiga Soomaaliya kana mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliya ila Mareykanka soo dhaw Martella Assalaamu alaykum Assalaamu alaykum aan magacaygu waxa la yiraahdaa Maxamed Cabdullaahi Martella waxaan ahay gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug laakiin si qaas ah waxaan u ahay afayeenka guud ee rugaha ganacsiyada Soomaaliyeed from Puntland ilaa Jubaland markii hore waxaan rabaa inaan intaanan hambalyada wasaaraha u gelin aan tacsi halkaan uga diro Cali Qaliib Galeer Allahu naxariisto wasaaraha Soomaaliya oo maanta lagu aasay Muqdisho kulligeena saas baan wada soconaa marka labaad waxaan rabaa inaan halkaan halmaliyo uga diro wasaaraha cusub ee Soomaaliya nin aan saaxiibna isla soo kornay engineer Roble run ahaantii markasta oo maamul isbedelo waa waajib na saaran inaan soo dhaweyno u tala celinno la talino wax u sheegno maxaan ku jiraahdaa run ahaantiina aan garabkiisa galno waxaan isleeyahay waa fursad aad qaali u ah inaan maanta anigoo maalmo kaliya magaalada joogo aan ka soo qayb galay xafladan waxaan uga mahad celinayaa qabanqaabiyaashii xafladan nagu casuumay waxaan rabaa inaan halkaa cod dheer uga diro rugta ganacsiga Soomaaliyeed waa annagoo dhan waa inta ganacsato iyo inta la ganacsato laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay waa dhaqaale abuuraha iyo canshuur bixiyaha ugu weyn Soomaaliya sidaa darteed inaan halkan joogo oo aan anigu ku hadlayo magaca saaxiibaday rugaha ganacsiyasha Soomaaliyeed oo dhan inaan halkan u joogo caaw aad bay sharaf iigu tahay aad baan uga mahad celinayaa dadkii ugu casuumay waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga sheego wasaaraha cusub wuxuu u baahan yahay in gacan la siiyo ma ahan oo kaliya in gacan lagu siiyo siyaasadda laakiin in gacan lagu siiyo dhaqaalaha waxaa kaloo muhiima maadaama Minneapolis ay noqotay xaruntii Soomaalida adduunka ku nool inay muhiim tahay oo waliba ay leeyihiin siyaasiyiinta ugu badan Soomaalida ee qurbaha ku nool in aanan lagu ekaanin siyaasadda Mareykanka oo kaliya ee la qaado oo la geeyo oo loo tago oo gacan lagu siiyo sidii waxyaabaha caqabadaha ah ee Soomaaliya ka jira loo gudbi lahaa waqti doorasho ayaa lagu jiraa waqtiga doorashaduna Soomaaliya aad buu dhib badan yahay waxaana u jeedaan Soomaaliya ma ahan oo kaliya waxa isdooranaya Soomaalida kaliya ah in dad fara badan oo ajnabi ah iyo wadamo fara badan inay siyaasadda Soomaaliya nala walaaqayaan muhiim waxa ah inaan annaga dadkeena siiyo siyaasiyiinta halkan joogto ee gobolkan ka soo jeedo iyo kuwa gobolada kale iyo wadamada kale ku nool gacanaha la isqabsado sidii Soomaaliya siyaasadeedu ay ugu ekaan lahayd Soomaalida oo kaliya waxaan mar kalaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa xafladan loo qabtay Roblana waxaan leeyahay saaxiib shaqo badan aad ku sugeyso Ilaahay ha kula garab galo mahadsantiin Martella waa mahadsan yahay runtii mar kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina xafladan ama cashadan soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya markana waxaan rabaa inaan u yaaro Mulki Xuseen oo ah gudoomiye ku xigeenka midowga jaaliyadaha ahna gudoomiyaha jaaliyada Puntland ila soo dhaweeyay Mulki السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاو دوان دقي سنة يددك لما دقي سنة ينين سو فضلا عن اسحشمينو انا مركو قوه الرئيسة وحن كو بلابا يا بسم الله الرحمن الرحيم وحن كو فرح سنة هاينا عاو هل كان عن كو متلا يدولة بنتلان شعب كبنتلان
dhammaan ismada Puntland anigoo afkooda ku hadlaya in aan ka soo qayb galo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed inuu ku soo dhaweeyneyno aynu u duceyneyno aynu rabno inaan ku garab istaagno hoosha adag ee loo dhiibay waxaan halkaan u soo istaagay in aan intaas ra'iisul wasaaraha ku niraahno inta kalena ay tahay inaan anaga oo qurbo joog ah dalka la socona ee dhibaatooyinka badan uu ku jiro ilaahay uu ka dhigo kii ka samata bixin lahaa aan qaban lahaana doorasho xal iyo xalaala oo xaq iyo xalaala aan dadkana anaga oo dhan hadda halkaan joogno waxaynu ayn markasta isweydiineynaa saddexda bilood ama lixda bilood waxay noqotaa in ra'iisul wasaarahan aynu nahay mid uu haween anagoo dhan ugu haween lahay in uu noqon doono mid maaragta wax badan qaban doona aniga kullay caawo waxay ii tahay sharaf gaar ah ee waa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay Soomaaliyaan soo dhaweeyo aan waa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay aan ka soo qayb galo meel uu lagu soo dhaweeynayo waxaan oran karnaa waa markii ugu horeeyayna uu ra'iisul wasaare kale oo Cabdirsaaq Haaji Xuseen gabar ka soo jeeday uu ra'iisul wasaare kale Soomaaliyeed soo dhaweeyay taas waxay ku tusi doontaa insha Allah inuu noqon doono mid guuleysta mid isagana noqda talaabooyinka uu qaaday oo ah in uu sinaan iyo cadaalad dalku u baahan yahay karti iyo hufnaan lagu hago aad oo mahadsantiin mulki way mahadsan tahay wax yaran markana waxaan rabnaa insha Allah inaan aan gac ka siino wax yar oo muusiga iga raali ahaada dadka fanka iyo heesaha ku fiicana maahi waxaan ka heesi lahaa caawa marka laakiin ila soo dhaweeya ama waxa heesna ugu tuuri doona Axsaab Axmed Cismaan oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee gobolka Minnesota welina insha Allah wa dhowr qof oo kala noo dhiman waana insha Allah mar dhow soo gaban gabeeyneena mar kale aad iyo aad u mahadsantiin ka soo qayb galkay hebaad waxaad ku leedahay dulkaaga hooyo hebaad waxaad ku leedahay dulkaaga hooyo waana ma hurane hagli wax ugu qabo Soomaali ha noolaato Aantiyay baxana waa midana Hooy laga orane halayooy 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 Waxaan leenahay ra'iisul wasaarada cusub Kii dalka anfaca ilaha ka dhigo Horay noo wadan ilaha ka dhigo Abdi Warsame House Hamfi iyo kulayli
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحنكب الله يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام كذب وحن سلام يا دمان dad kan sharaf tala madaxda iyo ugaasiyada iyo aqoon yahanada iyo culimada ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo engineer maxamed xuseen roble somali prime minister ka somaliya. Waxaan rabaa inaan kor istaago saddex arrimood. Mid waa dardaaran ama la talin oo rabo inaan la taliyo oo wax ka dhaho dhammaan ra-iisul wasaaradii Soomaaliya soo maray waxay ahayd 20. Ra-iisul wasaarihii 20-aad waayo engineer Maxamed Xuseen Rooble
marka waxaan darsnay oo fiirinay waxyaalihii caqabaadka ahaa ee ka hor imaanayay ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyay asaga maxay ahaayeen. Marka waxaan rabaa mimbarkan inaan advice ama tala yar aan dhaho ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah laga soo bilaabo curashadii oo siyaasadda Soomaaliya ee labaad waa shirkii carto 2000-kii ilaa hadda laba arrimood bay Soomaalida siyaasadeeda ka guulaysan lahayd macnaheedu waa midda koowaad waxyaalaha lafdhabarta ee siyaasadda iyo dowladnimada waxaa ka mid ah garsoorka iyo dastuurka waad ogtihiin waxaa waaye dastuurka qaran aanan dastuur lahayn waxaa weeye qaanuunna ma laha siyaasadna ma guulaysanayso marka saas leeyahay aniga professionkayga waxaa waaye lawyer waxaan akhrisanaynay qaanuunka iyo shareecada islaamkaba muddo badan 1994 laga soo bilaabo ilaa hadda la soo gaaro waa muddo waxaan u malaynayaa 29 sano waxaan baaris ku sameynaynay waayo ay siyaasadda Soomaalidu hadda jeer conflict u tahay oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay isaga hor imaadaan waayo baarlamaanka u dhaafira yahay 4.5 waxaan ogaanay inuu yahay dastuurka qabyada ee macnaheedu dastuurka qabyada ee hadda waad aragteen oo waxaan ugu leeyahay ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha madaxweynaha ra-iisul wasaaraha kama qaadi karo waa contradiction waa azma dastuuriya waxay dhahaan caalamka ma jirto ra-iisul wasaaraha waa inuu ku imaado doonista madaxweynaha waa inuu ku dhaco doonista madaxweynaha waa wax la gartay ama waa inuu ku imaado by party oo xisbi uu ka imaado oo xisbigiisa uu soo doorto uu saas ku imaado madaxweynaha baawar kuma laha markaas madaxweynaha baawar kuma laha marka waxyaalaha abuurayo conflictiga waxaa ka mid ah dastuurka qabyada ah dastuurkeena waa qabyo laga soo bilaabo 1960 ilaa yoomina hada dastuurkeena dastuurka qabyada ah dastuurka qabyada ah dastuurka qabyada ah siyaasadii oo dhan waxay ku wareegaysanaysaa dastuur qabyo ah. Marka waxaan kula talin lahaa ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrinta ah inuu xoogga saaro in dastuurka qabyada ah laga baxo sidii looga baxayba dowlad ku meel gaar ah dowlad ku meel gaar ah waxaa naga saaray madaxweyne Xasan Sheekh wixii ka horreeyay waxay dowlad ku meel gaarkee dowlad ku meel gaarkee dowlad ku meel gaarkee ma fiicnayn. Marka dastuur qabyo ee laga baxo waa record hadduu jabiyo recordkaas Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu qori doonaa qalin dahab ah yaa lagu qori doonaa macnaheedu recordka hadduu jabiyo. Arrinta kale oo raba inaan dhaho waxa weeye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii aad rabtid in aad guulaysato oo geedi socodkan siyaasadda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha wuxuu ku soo aaday waqti aad iyo aad u adag uu ku soo aaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo conflict iyo khilaaf fara badan uu jiro waxaan dhihi lahaa la tasho dadka oo aqoonyahanada ee macnaheedu oo daacadda ah yacni aqoontu waxa weeye waa furaha nolosha. Waxa ugu horreeya uu bedelana waxaan kula talin lahaa qaanuunka la dhaho qaanuunul camal oo dadka lagu shaqaaleysiiyo Soomaaliya ma lihin qaanuunka shaqada. Qaanuunka shaqada waxa weeye waa eex iyo ninjeclaysi iyo qabyaalad iyo musuqmaasuq. Haddii qaanuunkaas laga bixi lahaa oo ruux la arko qualificationkiisa iyo maxaa taqaanaa lagu keeni lahaa shaqada wax badan baa noo hagaagi lahaa macnaheedu wax badan yaa noo hagaagi lahaa. Marka waxaan isleeyahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha intuu la tashado inuu dhaho soo qor qaanuun saxe oo shaqada iyo shaqaalaha si looga baxo musuqmaasuqi iyo qabyaaladda iyo corruption si looga baxo. Waxaan dhihi lahaa waa qodobka ugu dambeeya Soomaalida inta badan way is eedeysaa
بل دعاء عن كدينه إن شاء الله إنه إلهي رئيس الوزراء محمد حسين روبلي كان يقول كي أمد الصومالي سكين لها أمد الصومالي كبحين لها أزمة لبعض هذا يرفعت كأمد الصومالي رئيس الوزراء كبحين لها إنه إلهي كان يقول سبحانه وتعالى أن أدعينه سمضى ويفرنتها إن إنتاس ينكسوا كوبلا هذا الكيغا وأنا ما سنتهين جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرشيد عبد الرشيد ومحسن يهي ولي حفلة أما عشدة سودوينتا رئيس الوزراء عصبة صوماليا أيان كوكود جرنا markalan runtii waan idin mahadcelinayna waqtiga iyo aad caaway soo siiseen isku imaadkan sharafta leh aad iyo aad ayaad u mahadsantiin markana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sheikh Nur Haji Aadan oo ah afayeenka maamul goboleedyada ama jaaliyadaha maamul goboleedyada ahna gudoomiyaha jaaliyada Koonfur Galbeed hadhow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيدياً لو، thank you. سين سلام هاي دمانتين. مدور ويبا سجارة السلام هي سياسيين تقبلك. أذي دقمي هذا. جن عصت هذا. يقفل بمقام كسروك السلام. عاو حان ربا إن لبا قضب أن رئيس وزراء حفلة ديسا. لقصو دوين أيو أن ماركتي. aan hawad u mariyo ee qodobka koobaad waa u duceynayna rais wasaaraha xilli adag buu ku soo aaday inuu hoos ilaah u fudeeyo ee siyaasiinta ee dibka badan oo Soomaali joogo oo hoolaha ay ka fuli laayeen inuu ilaahay macnaha dhinaca ka mariyo dibkooda dardaarin waxaan rabaa inaan dardaaran dheer meeshaan ugu diro dardaarankan haddii waa uu ku kooban yahay gudaan Soomaaliya laakiin gaar ahaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed baan rabaa inaan u dardaarmo rais wasaaraha waxaan rabaa inaan ugu dardaarmo number 1 inuu wadadan gobolka Shabeelada Hoose oo isku xirto 6 gobol oo wadanka Soomaaliya oo muddo badan uu qabteen saaran uu qabteentaas oo ah mid siyaasad ee mid maaragtay aan la fahansanayn wadadaas 6 gobol ba maaragtay ay qoodisa Jublan oo 3 gobol ah Koonfur Galbeed oo 3 gobol ah qofkii rabo baar dheer inuu aado diyaarad buu aadaa diyaaradu ku aadaa qofkii rabo xudur inuu aado diyaaradu ku aadaa qofkii rabo Kismaayo inuu aado diyaaradu ku aadaa marka sabab ay wadadaas u xirnaan karto ma jirto rais wasaarahan rais wasaarihi waasi uu ku heebta aha Maxamed Ciise waxaa la xasuustaa muddo konton sano ka badan waa la xasuustaa waxaa lagu xasuustaa waxyaabo wadanku u qabtay aniga waxaan maqli jiray markaan yaraa warqadu cunay oo sirta Soomaaliya ku qoran tahay ninkaas in muddo la xasuustaa marka rais wasaarahan waxaan rabaa inuu ka tago Soomaaliya oo ugu tago waxyaabo lagu xasuusan karo oo ay ka mid tahay inuu wadadaas uu furo inuu ballamihii uu qaaday oo baarlamaanka Soomaaliya uu ku ansixiyay dhamaantood uu fuliyo in doorashada Soomaaliya sidii loogu talagalay ama waqtiga loogu talagalay uu ku fuliyo marka dardaarankayga waa intaas tan kale fursada aan ka faa'iideysanayo waxaan rabaa inaan tacsiyalkaan ugu diro rais wasaarihii hore Soomaaliya Professor Cali Khalif Galeer iyo familkiisa Allah u naxariisto jannada firdaws Allah ka waraabiyo dhamaantiin waa salaamintiin marta sharafta sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gudi qabanqaabada oo barnaamijkan soo qabanqaabiyay quruxda badan rais wasaaraha waxaan leeyahay Allah kugu amaansado hooshaada oo lagu dhiibay assalaamu calaykum Sheikh Nur waa maasan tahay markana ila soo dhaweeya guuleed kabare oo ah xogayaha midowga jaaliyada ahna gudoomiyaha jaaliyada Jubaland soo dhow assalaamu calaykum
بعد سلان ان وحان ما هادو علينيا قبن قابياشي iyo dadkii soo qabqabay xafladan sharafta badan ee quruxda badan lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha dowlada federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Roble engineer Roble in marka xigo waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan halkan laba qodob aan iraahdo ku saabsan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya taasoo ah hambalyo iyo boogaadin iyo dardaaran waa ra'iisul wasaaraha cusub na wuxuu haystaa clean sheet waxay dhahan ama warqad cad oo isagu uu awoodo in historygiisa ama taariikhdiisa uu ku qoro taariikhdiisa siyaasadeed waa nin dhalinyaro ah fursad badan buu haystaa siyaasada Soomaaliya iyo tan geeska Afrika ba in dib ugu soo noqdo mustaqbalkiisa siyaasadeed waxaan rajaynayaa in aysan ku koobneen inta yar ee hadda ka dhiman xukuumadda federaalka sida darteed waxaan kula dardaarmayaa in nu ka fikiro mustaqbalka fog waqti adag buu ku soo hagaagay oo Soomaaliya u baahan tahay badbaado qaran waxiisa waxa ugu badan hawsha ugu badan ee hadda u taalo waxa weeyaan sidii uu u hirgelin lahaa ama oversight ugu sameyn lahaa heshiiskii siyaasadeed ee umada Soomaaliyeed iyo siyaasiinta Soomaaliyeed aan dhaho ay ku heshiyeen ka soo bilowday dhusmareeb 1 kuna soo gabagabobay Muqdisho sidoo ku hirgelin lahaa waxaan kula dardaarmayaa in uu sameeyo dhageysi ama socdaal uu kula dhageysanayo oo ugu xog ku xog wareysanayo umada Soomaaliyeed in maamulada iyo deegaanada kala duwan uu socod ku tago oo dadka tabashadooda iyaguna iyo rabitaankooda uu dhageysto waxaan sidoo kale fursad naga faa'iideysanayaa inaan tacsi u diro umada Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo ehladii uu ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Professor Cali Khalif Galeer intaas aan ku soo gabagabeynayaa waxaan leeyahay Ilaahay kuu garab galo engineer Roble xilka aad qaaday kii ku guuleysta Allah ka dhigo kii taariikhda Soomaaliya meel fiican ka galana Allah ka dhigo assalaamu alaykum Now I would like to welcome to the microphone Dr. David Mack and Jay Perk, who are here with us tonight, celebrating with us. Welcome to the mic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tonight I'd like to speak as if Prime Minister Mohammed were sitting right in front of me. Al Rasi, it's my honor to speak to you tonight, Prime Minister Mohammed. My name is David and I'm a social worker. I was a social worker overseas working among the Syrian refugees and now I'm living in Minnesota. And my job is as a social worker is to build bridges between the Minnesota people and the Somali people of Minnesota, to build bridges of trust, to partner together, to transform our culture. In the short time that I've worked among you people, I have come to love you, to respect you, and to see the beauty of you people and of your culture. Prime Minister Mohammed, I invite you to Minnesota to come and see our social development programs, to see how we're building bridges of trust between Minnesota people and the Somali people of Minnesota. Come and visit us and give us your wise advice. And Prime Minister Mohammed, it would be my honor if you would stay at my home. Allah Rasi, Allah Rasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Sireta hai. Maga agu wa jay. And about a show on oxen. So.
Congratulations, Prime Minister Roble. May God help you to be the fresh voice that Somalia needs. In the Twin Cities, we have the honor of having the largest community of Somali people in the U.S. And there are voices that want to divide us. But I'm a voice, just one voice, but there are many here in Minnesota that love the Somalians. I am so thankful that you folks from Somalia came here, and I had the honor of actually visiting Somalia 2 years ago, and it was beautiful. And I want to welcome you to please come to Minnesota, as Brother Dave said, and if I ever get the chance to come to Somalia again, I sure hope I can come and visit you. But welcome, come to Minneapolis, and congratulations. Thank you both, Dr. David and Jay. Weli waxaan ku guda jirnaa khudbadihii iyo entertainment kalena waa noo dhiman yahay. Mar kale runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina caawa aad xafladan ama cashadan nagala soo qayb gasheen. Aan ku soo dhaweynayno ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaan rabaa markana inaan ku soo dhaweeyo haddii aan la idmo nin ka mid ah ganacsatada gobolka, ila soo dhaweeya Cali Balcad, kana mid ah runtii odayaasha state-kan. Cali, soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay akhyaarta halkan timid iyo madaxda gobolka Minnesota oo halkan fadhiso. Waa idin salaamay salaanta 114-aan idinku salaamay. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan akhyaarta soo qaban qaabisa halkan dhallinyarada soo qaban qaabisay, yacni fadhigan fiican ee quruxsan soo qaban qaabisay oo intaanoo dad isugu yeertay oo mid walba taleefankiisa ka wacday. Waa salaamantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Midda kale waxaan salaamayaa miidiyaha oo ayagana howl aad u badan u qabta bulshada Soomaaliyeed, ayagana waa salaamayaa. Waxaan rabaa xafladan halka isugu nimid waxa weeye soo dhaweyn iyo duco aan u wadno ra-iisul wasaaraheenna cusub in Ilaahay xilka uu loo magacaabay Ilaahay u fududeeyo. Tan kale waxa weeye mid dardaaran oo aan la dardaarmayna asagana waxa weeye dadku haddaad dhegaysato oo la tashato way ku maqlayaan. Marka waxaan rabaa inuu aad u kuurgalo dhammaan intuu ra-iisul wasaare u yahay oo dhanna uu soo mariyo intuu tegi karo oo u suurtagelayso inuu tago, waa inuu tagaa oo dadka la soo hadlo. Markuu qofka aad u tagto dee wuu ku tirsanayaa qofkaas, wuu garanayaa qof matale inaad tahay. Waa kow. Waxaan rabaa haddaan nahay annaga bulshada Soomaaliyeed aan la shaqayno isaguna ha noo shaqeeyo, halhayskiisu ha ahaado aan idiin shaqeeya ila shaqeeya, barkiyoos waxa waaye hadday asiga lala shaqeeyo asna wuu noo shaqaynayaa. Taas waa middaas. Waxaan kaloon rabaa inaan idhaahdo haddaan anigu waxaan ka soo jeedaa Hirshabeelle waxay u baahan tahay habeen dhex. Waxa weeye waa la gaaray xilligii habeen dhex Galmudug iyo Hirshabeelleba in habeen lagu soo dhexay u baahan tahay loo gurmado hadday tahay dowladda federaalka. Marka habeen dhex bay u baahan tahay, iyadana waxaan rabaa in uu hawshaas xoogga saaro oo maaragtay iyadana oo dhowr habeen la soo baryo oo la soo seexdo. Dadkan way isfahmayaan oo wax dhiba ma laha. Kow, intaas markaan uga baxo soo dhaweyntii iyo arrintii Hirshabeelle, annagu haddaan nahay Soomaali waxaa la yidhi waxaa soo martay 20 ra-iisul wasaare waddankan, 20-ka ra-iisul wasaare oo u dambeeyay Cali Khalif Galeer oo saakay lagu aasay xamar.
bishan sanadkan gudihiisa saddex baa dhimatay ra-iisul wasaare ma naqaan annaga waxay ay ka tageen oo dhaqaale ah laakiin magaca ay reebeen aan nin walba meel ugu qoran dhaqaale ay ka tageen ma garan karno cod garan kartaana ma jirto laakiin nin waliba wax lagu xasuustou leeyahay ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay buug cad baad wadataa waxaad ku qorato unbaa kuugu qormaya laakiin wax dhaqaalahaaga anu ma garan karno marka ninkii buug wax ku qorto fiican inaad noqoto baan kaa codsanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cali balcad waa mahadsan tahay runtii mar kalena waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo waqtiga aad caawi u soo horteen kasoo qaybgalka xafladan cashadan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya markana waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan maxamed ciise oo ah guddoomiyaha jaaliyadda hirshabeelle soo dhowo ciise asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa hurdaysiina umlen asalaamu calaykum allahuma sal calaa sayidina maxamed waxaan halkan usoo istaagay inaan u hambalyeeyo ra-iisul wasaaraha la doortay soo dhaweeyo maxamed xuseen rooble waxaan leeyahay ilaahay kugu astro xilkan adag iyo waqtigan adag lagu doortay dadka qaar ay isdhahaayo waqtigu waa yaryahay laakiin waxaan xasuustaa hadda ka hor inuu nin la dhihi jiray ciyaaryahan ahaay ka yimid sacuudiga wuxuu soo galay ciyaarta 10 daqiiqo ka dhiman labuu ku qabtay batroolka marka waxaan u rajaynaya insha allah inuu golden goal dhaliyo markaan kaga baxo intaas waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo reer hirshabeelle anoo ku hadlaya magacooda waxaa horteeda fadhiyo nabadoonnada labada dhinac waxaan rabaa in taladiina idinka laydidaayo in taladiina hadda waxaa socoto waqti doorasho ah taladiina idinka idin laydidaayo waxaan rabaa culimaadiinka odayaasha ee aqoon-yahanada taladiina idinkeena idinka goonaato maalin laweed baaq waxaa soo saaray ninka la dhaho cabdiraxmaan cabdishakuur xisbiga wadajir wuxuuna runtii waa nin critical thinking ah wuxuu og yahay caqabadahan lagu haya hadda hirshabeelle inay suurogelin doonto in hirshabeelle uu ka soo baxo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka taasoo caqabad keeni doonto mustaqbalka waa hadda wax la kuriyeed garaynayo laakiin hadda haddaad akhrisiin dib u akhrisiin maalinlaweed baaqiisa inta dambe ay ku qoran tahay marka waxaan rabaa reer hirshabeelle inaad u tashataan ayihiina iyo mustaqbalkiina ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay adaa u xil saaran ra-iisul hirshabeelle wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsan yahay ciise guddoomiyaha jaaliyadda hirshabeelle sida uu noogu soo koobay runtii mar kalena waa mahadsantiin markana waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan cali ciise oo ah deputy district directorka xafiiska congress woman ilhaan cumar ila soo dhaweeya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa uga mahad celinayaa qabanqaabiyaasha xafladan casho sharafta quruxda badan leh oo lagu maamuusayo hogaamiyaha cusub ra-iisul wasaareheena injineer rooble aada baan ugu hambalyeynayaa xoogaa yar haddaan la kaftamo akhyaarta siyaasiyiinta oo dhan markay hadlayeen xoogaa waa abtirsadeen marka aniga laftigaygu galmudug baan ka yimid laakiin waa ku dhashay abtina waa layiya abtiga weye ra-iisul wasaaruhu aabbahayna hobyuu ku dhashay marka cabdi warsame intaasaa uga dhawaa meesha intaas waa kaftan anoo ku hadlaya magacayga magaca xafiiska kongareska ilhaan cumar xildhibaanadda hadda washington ku maqan anoo wakiilka ah waxaan hambalyo guud u direynaa dhammaan dadka soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo caawa xafladiisa aan ku kulansannahay sharaf gaara ayay noo tahay in madaxda soomaaliya markasta oo maaragtay qaran soomaaliyeed laga hadlo dadkeena minnesota degan inaan ta isku nimaano rajayno waxa ugu fiican u rajayno u ducayno si wada jira u taageerno
injineer Roblana waxaan u sheegaynaa ministeero Soomaalida degan ayadoo israacsan faraxsan ayay ku hambalyeynayaan ku ducaynayaan ku taageerayaan waa maasantii dhamaantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Jalil wuxuu ku qoran marnaba dadii joojinay tumka aanu Soomaaliyo tikay ma xasoosnaa argesa goor tan dhimid jacayl igu bermayba ismaaya goor tan dhimid jacayl igu bermayba jalle adaday madana laga jeesan kare naftayii ciyaato kale aadaday madana midan laga jeesan kare naftayii ciyaato adiga jeex igaga taalo joogter aasha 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 soo ma baran dadna shaydiye horata jabeer hadalkaaga iyo la joogaagan jacale marnaba macane marnaba ka hama joogi karo marnaba ka hama jeesan karo marnaba ka hama joogi karo marnaba ka hama jeesan karo jabeer hadalkaaga iyo la joogaagan jacale marnaba macane marnaba ka hama joogi karo marnaba ka hama jeesan karo marnaba ka hama joogi karo marnaba ka hama jeesan karo intaan ku qabana marway furta jeesay sidii jeegan taro nafta ku jeelano tumasha intaan ku qabana marway furta jeesay jalbeeb goorta tiraagana jawigu ii hagaagsana jalbeeb goorta tiraagana jawigu ii hagaagsana jalle aadaday madana midan laga jeesan kare naftayii ciyaato jalle aadaday madana midan laga jeesan kare naftayii ciyaato adiga jeex igaga taalo joogter aasha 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 soo ma baran shaydiye nuwa johorata jalbe hadalkaaga iyo la joogaagan jacale marnaba macane marnaba marnaba ka hama joogi karo marnaba ka hama jeesan karo marnaba ka hama joogi karo marnaba ka hama jeesan karo marnaba macane marnaba marnaba ka hama joogi karo
jeesan karo karo nabadka hama joogi karo karo nabadka hama jeesan karo ah ra'iisul wasaarihi labaatanaad ee Soomaaliya ay yeelato waqtigan haadirka ah oo ah waliba ku soo aaday xilli Soomaalida siyaasadeeda ay tahay kala guur ee geeska Afrika ee Soomaaliyana ay ka socoto geeska bariga Afrika ay ka socoto dagaalo badan dhinaca Itoobiya noqoto dhinacyo badan ha noqoto oo taabanaysa soo siyaasadaas waxaan leenahay insha Allah ta'ala ilaahay ha kula galab garo ma aan xilkaas u qaaday Soomaalida waxaan dhigi lahaa maadaama uu yahay madaxweynaha 20aad wuxuu ku soo aaday 2020 daminis waxay tusaysaa xataa laakiin uu yahay 2020 kale ku soo aaday macnaha qofka bini'aadanka ah indhihiisa marka la cabiro xataa waxaa la garanayaa markay ugu fiican yihiin waa 2020 markay iskuulada assignmentiga la isu diro waxay sheegaysaa 2020 waa bundada ugu sareysa marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad hesho waqtigaaga yar ee ra'iisul wasaaraha aad tahay inaad noqoto mid keena 2020 oo noqoto hoggaanka ra'iisulayaalkii hore ee soo maray Soomaaliya qofka ugu rasmiga fiican insha Allah waxaan dhihi lahaa hadda dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa looga baahan yahay hoggaan markii qof loo doorto in ay adeecaan oo ay yeelan marka waxaan dhihi lahaa wasiiradiisa ama dawladda baarlamaanka waxa dhan inay adeecaan ra'iisul wasaaraha amarkiisa ku socdaan si hawshiisa ugu fududaato hadii caqabado laga horkeeno marnaba ma socon karto maamulkiisu soo marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeedba inay u dhagan nuglaadaan habab samni socodka uu soo dejisto ama balankiisa la yimaado inay ku garab galaan si ay Soomaaliya himilada ay u leedahay gaado sanadkan 2020 doorashadana ay u dhacdo si hufan oo waajib ah marka waxaan dhihi lahaa waxaad ka soo jeedaa dad Soomaalinimada ku aadeen wanaagsan oo ay ka mid yihiin Cabdullaahi Ciise oo ahaa ra'iisul wasaarihi koowaad wuxuu ahaa qofkii loo wakiishay inuu Soomaaliya gaarsiiyo xornimada ama doorashada ma uusan noqon nin isagu soo ah u ooman siyaasadda ama greedy ama ah inuu wax walba isagu qaato wuxuu ku tala galay wuxuu yeeli karay sida hadda madaxweynayaalka Soomaaliya soo maray dhawaanahan aan uga baranay inay xukunka iyagu isku dayaan inay dib ugu noqdaan ama ay abaabulaan inay madaxweynanimada ku soo noqdaan si qasaba si kastaba ku qaadato laakiin Cabdullaahi Ciise waxa dareemaysay inuu dhisay maamul Soomaali oo dhan ay leedahay una ka tanaasulayd uusan u dhisin Soomaalinimo darteed inuu u dhisay oo isaga naftiisa uusan ka shaqeynin inuu noqdo madaxweyne oo uu noqday ra'iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya soo marka waxaan dhihi lahaa waxaan halkan leeyahay marka oo kale aan leeyahay waxaan uga mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha inuu madaxweyne khaatumo Dr. Cali Khalif Galeer oo meedkiisi inuu yiri ha lagu aaso magaalada Muqdisho oo noo sameeyo aas qaran aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa hadaan nahay shacabka sool sanaag iyo cayn ama khaatumo iyo maakhir marka waxaan dheelayn waad ku maadsantay madax ra'iisul wasaare arintaas aad yeeshay inaad ra'iisul wasaarihii hore oo ahaa madaxweyne khaatumo inaad ku maamusto inuu lagu aas loogu sameeyo qar aas qaran soo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa shacabka waxaan ku ballan qaadaynaa shacabka sool sanaag iyo cayn iyo highland oo ah khaatumo iyo maakhir inay mar walba garabkaaga taagan yihiin oo Soomaalinimada Soomaaliyeena inay kala gooyi doonin Soomaaliyeena mar walba mid ahaan doonto mar walbana aan noqon doono dadka ku taageersan kulana soconaya mar walbaba insha Allahu ta'ala marka waxaan dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leenahay Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in uu kula garab galo mas-uuliyaddan aadka u weyn ee hadda aad dhabarka saaratay ayna noqoto mid aad ka soo baxdo kana dalaasho taariikhdana insha Allah waa mahadsan yahay dayax runtii mar kale ayaan idin mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin caawa taariikhdu ahaad
toban labaatan inaad nagala soo qayb gasheen xafladan. Insha Allah waa soo gabangabeynaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaas ayayna xafladeena noogu eg tahay. Waxaa inoo ballanaa markii ra-iisul wasaaruhu yimaado. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.